xisbiga Dalcir ayaa ku eedeeyay madaxda dalka Soomaaliya inay ku guuldareysteen xasiloonida iyo amniga dalka xilli ay maanta u dabaaldegayeen sanad guuradii ururkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirisaaq Aadan Qoslaaye. 1 December sanadii 2014 ayay ahayd markii la aasaasay xisbiga siyaasadeed ee Daljir, waxaana maanta Muqdisho lagu qabtay sanad guuridii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaskii xisbigaasi. Xafladda ayaa lagu martisooray xildhibaanna ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanna ka socday galmudug isteed, xubno ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanadii hore ee baarlamaanka xubno ka socday, ugaasyo ka kala socday beelaha Soomaaliyeed iyo taageerayaasha xisbiga Daljir, wasiirka wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Xasan oo ka hadlay madashaasi ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxda iyo taageerayaasha xisbigaasi. Oo aan ka ahayn inaan u hambalyeyno xisbiga nagu marti qaaday sanad guuradiisii maanta, sanad guuradiisii koowaad, waxaan u rajaynaynaa boqolaal sano insha allah xisbiga ragga iyo gabdhaha aasaasa, laakiinse mabaadidu waa inay sii jirto boqolaal iyo boqolaal sano. Intii waddankaanu jiro waa inay jirtaa, annagu ku dadaalo inaana u dhumin xisbinimada, taasaa muhiim ah. Waa u rajaynaa marka inay boqolaal sano xisbigaana uu sii jiri doono insha allah. Xasan Xaaji Ibraahim oo ka mid ah madaxda sare ee xisbiga Daljir oo madashaasi ka hadlay ayaa isna waxa uu ku eedeeyey madaxda sare ee dalka in ay ku fashilmeen hoggaanka dalka. Ma yeelayno martina uma noqonayno in 3 sano kadib la yidhaahdo hadda ayaa qorshe howleed la samaynayaa oo la leeyahay doorasha 2016 lagu galayaa, taasoo micnaheedu ay tahay waxa afka qalaad lagu yidhahdo taktik dilay oo dib loo dhigayo la daahinayo si oo wax loogu kordhiso xisbiga Daljir iyo asxaabta kale Soomaaliyeed yeeli waayeen taas. Waxaan rabnaa 2016 inay doorasho qaan loo dadka. Ambaasador Axmed Macalin Fiqi oo ah xogeyaha guud ee xisbiga Daljir oo isagu soo agaasimay xafladda sanad guuridii koowaad ee xisbiga Daljir ayaa dhankiisa ku eedeeyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku takrifaleen hantida qaranka. Waxaan dhihi lahaa dhanka siyaasadda, runtii waxaa sii ballaartay faragelinta lagu hayo siyaasadda Soomaaliya. Dowladda hadda jirta waxay gacanta u gelisay dalkii Soomaaliya inay noqoto mid iska qalan, mid qalan oo miis saaran. Waxaa la yidhi waa dowladda adduunka ugu faqiirsan Soomaaliya dowlad ahaan, haddana waxaa la yidhi waa dowladda ugu corruption-ka badan, waa dowladda ugu musuqmaasuqa badan, waana faqri, waana musuqmaasuq, ismaba qabataba. Marka waxaan leenahay dhaqaalihii dalka runtii meel xun buu ku socdaa, si xunna waa loo maamulaa. Waxaan aragnay si kursiga loo sii dheeraysto waddo kaloo qardajeexa oo sharciga ka baxsan in la maraayo aan u jeednaa, iyadana xisbiyada siyaasaddu mawaaqiftooda way caddeeyeen wayna sii wadayaan ilaa waddada looga soo leexanayo. Waayo qardajeex iyo dastuur diid shabaab baa yidhi dastuurkaan lama samayn karo, sharci lama samayn karo, sharciga ilaahay waxaan ahayn lama garab dhigi karo kan, laakiin waa wax maamul waaye, cid garab dhigta ma wajigtaba. Haddii shabaab diideen, dowladdiina ay diiday, xisbiyada siyaasadda iyo shacabka Soomaalidu dastuurka ayagaa qabsanaya, ayagaa dhahaya dowlad baa ku soo. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.